waxaa in badan lagu soo celceliyey arinta dhir jarista. Marka dhirta Soomaali markii la joogo siyaabo fara badan ayaa loo jaraa. Waxaan u mahadcelinayaa ninkii Mukhtaar arin kalooba aanan anaga aad ugu baraarugsanay inuu noo sheego in micno dare loo jara arintan waa nagu cusub tahay, oo gaar ahaan dhalinyarada miyiga jooga xilligiisii garan maayo. Xilligan maxay ahayd inay sidii taho weli la jaro, micno dare loo jaro, laakiin waa arin in laftirkeeda in lagu baraarugo ay tahay. Waxaan rabay inaan hal mar idin xasuusi sheeko yar. Waxaa jirtay wakaaladan AFP ee qortay sanadkii 2012-kii wiil dhalinyaraha Xasan Xuseen la dhahay dhinacay Soomaaliland joogay, oo maalintii 40 geed jari jiray. Wiilka xoolaley u ahaa, da-aadan sodomeeyada dhalinyarada u dhow ahaa. Marka dadka oo maxay ahayd markii laga tago xoolaha iyo dhaqanayaan, laakiin lacagaha ka raadi ahay dhir jarista. Maalintii 40 geed buu jari jiray Xasan. Waxaa sheekadiisa ay wakaaladu ku sheegtay in 25 halaad oo geela uu lahaa iyo 300 neefo ari ah. Laakiin muddo 3 sano gudahooda Xasan xoolihii uu lahaa idil waxaa kasoo haray 3 halaad oo geela iyo 15 neefo ari ah. Soo marka saameynta intii community-ga guud iyo dalka si guud intaan loo gaarin Xasan oo keli oo dhibta qayb ka ahaa intii soo gaarto waan dareemi karnaa. Marka arintan dhir jarista ah waxay u baahan tahay in talaabo dowladda dhankeedana ay qaado oo shuruucad adag ka soo saarto, isla markaana la fuliyo sharci keli. Intii la qoro baarlamaanka la mariyo, madaxweyne saxiixa keli uma baahno. Waxay u baahan tahay in sharciga in fulintii ay la socoto, oo qofkii ku xadgudbo oo talaabo laga qaadi karo. Sidoo kale muddooyinkan dambe waxaa magaalooyinka qaar ku soo badanayay bacaadka inuu carada guureysa, oo magaalooyinka qaar hadda waxaa aad loo arkay, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha leh. Maalin dhaweyta qoladan Astaan aad u mahadsan tahay sheekada ay kasoo sameeyeen magaalo ku taala Mudug oo dhinooda la dhaho, oo dhibaato aad u fara badan ay bacaadka u gaarsiiyo, oo magaalooda idil ay guurtay, ay maxay ahayd ay duumeyso isbitaaladii, dugsi qur-aanadii, dadkii guryahoodii, wuxuu idil magaaladii way aasmaysaa oo bacaadkii baa ka tanbadiyey. Marka waxay u baahan tahay saameyntii dadka si muuqatay ugu jeedaan dhibtii ay la gaarsiiyey deegaankii inay kusoo laabanayso. Marka in dhiraynta ay dadka oo idil ay intay mas-uuliyadiisa saaraan, dowladda keli aanan la suginay inay dadka intay qaadaan tallaabo ay aadaan deegaanadooda ay dhirayn ka sameeyaan. Magaalooyinka laftirkooda dhirayn u baahan yihiin in dhirayn laga sameeyo. Waa aragnaa xilliyada qaar dabeesha markay kacdo busta inaan la joogi karin, wadooyinka qaar la mari karin. Marka hadda magaalooyinka hadda Muqdisho anaga joogna, Muqdisho kaleeto waxyaabaha qaar maxay ahayd ku yaab gelinaya waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga, geedihii ka horbixi jiray oo waa hore la beeray, oo laga yaabo geedaha qaarkood inay 10 sano jiraan cimrigooda ahaa, in la jarayo marmarka qaar si boorka ganacsigooda loo arka darteed in loo jarayo meelo badan oo magaalada aan ku aragnay. Marka waxay u baahan tahay in oo shuruucna laga soo saaro, waxna laga qabto. Barnaamijku iska gabagabo talooyinka aniga aan raacin lahaa si deegaanka wax looga qabtay isbeddelka cimilada, waxay u baahan tahay laba qeyb un kala qaadi lahaa. Roolna dowladda iska leh, roolna waxaa iska leh maxay ahayd civil society-ga. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda doorkeeda way wadaa in si laba jibaarto oo shuruucda deegaanka lagu ilaaliyo isbeddelka cimilada iyo wax looga qaban lahaa dardar geliso, isla markaasna fulintiisi laga shaqeeyo. Sidoo kaleeto in wasaaradda ay ka shaqeeyaan in laga shaqeeyo isku dhafka qorshaha guud ee dowladda NDP-9-ka, National Development Plan, iyo qorshayaasha Sustainable Development Goals isku waafajin lahaa. Halkaasa waxyaabo badan oo deegaanka lagu ilaalinayo iyo isbeddelka cimilada wax looga qabanayo ayaa ku jira. Sidoo kaleetana in climate financing-ga la raadiyo, haddaanan la raadin cidla kula soo doona meesa. Anaga Soomaaliya horaanta furinta waxaa uga jirnaa wadamada isbeddelka cimilada ee dhibaatooyinka fara badan ay gaarsiisay. Marka dowladda iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada inay ayagana ay meeshaas waqti iyo juhdi xoog geliyaan sidii loo raadin lahaa magdhow iyo wax loogu heli lahaa dadkii deegaanka dhibaatooyinka
anaga warshado badan ma lihin oo anaga contribution-keena aad u yaryahay. Sax dhifara badan aan geysanaa oo anaga nagu eg, laakiin dee kaa guud ee caalamka isbedelka cimilada ee guud anaga wax weyn kuma contribute garayno. Sidoo kale inay qayb already way ka qaataan shirarka caalamiga ah ee doodadaha waaweynka looga galo, waato hadda wasiirka sheegaya inay joogteeyaan bulshada. Markaan kusoo laabto civil society-ga oo anaga qayb ka nahay, waxaa loo baahan yahay inaan wacyigelinta aanan laga daalin oo mar walba wacyigelinta la sameeyo. Sidoo kaleeto in tallaabooyinka aan qaadayna aan ku darno oo aadna u xoojino waxyaabaha sida dhiraynta, waa la fududeystaa laakiin hawl sahlan maaha. Dhiraynta waa wax badan ay qaadanayaan. Waxaa waddankan 30 sano ugu dambeysay dowladdii kacaankii burburkeedii kadib ilaa hadda dhirta la jaray, dowladdii kacaanka joogtaa dhirta la jaray. Marka waxay u baahan tahay kambeyn weyn, u baahan yahay qof walba inuu isxilqaamo, u baahan yahay geed in la beero, qof walba meeshuu joogo geed inuu ku beero, deegaanadii kale loo gurmado geedaha lagu beero. Security issue ay jiro, laakiin meelo badan oo security issue uuna ka jirin ay jiro oo meeshii la rabo wax lagu beeri karo. In meesha isxilqaan la sameeyo oo maxaheeday la dadaalo, wacyigelintana aanan laga maxaheeday laga quusanin qofka. Dadka deegaanka markaa kusoo hadal qaato waxaa laga yaabaa inaynan aad kuula fahmin. Marka in aana ayadana laga quusanin, mar walba wacyigelinta la joogteeyo, dadka lagu baraarujiyo, olayaasha nadaafadda ay qayb ka noqdaan. Intaasan kusoo koobaya. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr qof inaan siiyo inteena ka bixin oo in badan gacanta taagneed. Baasi, fadlan walaal muud galo intaan kusii rabo kusiinayo. Aan kusoo dhawayo horta Cabdiraxmaan Aabasheekh Cali, kadibna Baasi baan ku xushinayaa, Baasi Busuri Sheekh, kadibna laba qof oo kalaan siinayaa, dabeedna waa xiri doonna haddii la haydmo. Marka soo dhawaada walaalayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan tiim Salewaan iyo akhyaarta dhallinyarada ah iyo dadka akhyaarta meesha ku jirto dhanba. Runtii horta arrinkan cimiladu qoloba meel buu joogtaa caalamka marka la eego. Nimanka reer galbeedka waa aragteen markay is salaamayaan, cirka eegaan, hawada iska wareystaan, qof kasta oo aada la kulantid jawiga maanta unbay ka hadlaan. Inana horta waxaan ka hadalnaa nabad ma la beriyey, maxaa lagu cawo beriyey, nolosheena waxa ugu badan horta amni buu ku saabsan yahay. Horta ka hadalkeedu marka saas bay u kala fogyihiin. Runtii anigu shirar kuwa caalami ah oo international ah iyo kuwo heer gobol ah inta waa kaga qayb galay oo cimilada iyo waxyaalaha looga hadlay, yacni caalamka markaa eegtid waxa ay ka hadlayaan ama dhacayba waad yaabaysaa in hadda maanta laga hadlayo pollution-kii in la qabto oo badda gunteeda la hoos dhigo. 2 sano ka hor markii arrinkaa laga hadlayay xoogaa way adkayd, laakiin dhowr bilood ka hor shir saasaan ka qayb galay kor saas oo kaleeto ah macquul bay noqon. Haddeertana waa la fulinayaaba, hadda bilahan baa la fulinayaayo caalamka qashinkiis in lasoo qaado oo business laga sameeyo. Weliba kambaniyaal business bay u furanta hadda qeeci intii la qabto in badda gunteeda la dhigo. Horta caalamka halkaasu maraya. Innika marka xaggee bay inoo joogtaa? Innika waxay inoo joogtaa wargeedkii aan la jarin. Arrinka hadda caalamka qabsaday ee badda qashinka maxay ku timid? Badda qashinka waxay ku timid baalka nibiraaniga oo soo caari oo la calooshiisi marka la jeexay baa waxaa lagu arkay bacdaas. Reer galbeedku kaasada bacda hala nadiifiyo, badaha hala nadiifiyo, waa kuwaas arrinkaas bay ku bilaabantay. Nimirigaa soo caraari markii uu dhintay calooshiisa la jeexay waxaa laga helay intaas oo bocood oo uu cunay. Markaasaa la ogaaday xayawaankan sida uu u dhintay inay probleemkaas tahay.
arrinkaas baa marka bacihii iyo nadiifinta iyo hadda arrinkaas buu kow ka ah, arrinkaas aasaas u ah. Marka innaka horta dadkeenna waxaan isku laynaa deegaan iyo reer baa noo soo guuray iyo ceel baa la isku laaya dagaalka Soomaaliya iyo colaadaha ka jira, waa biyo iyo deegaan isku soo durkay. Laakiin dadka haddii lagu loo bedeli lahaa in la joojiyo dhirta goynteeda, runtii wax badan baa badbaadi lahaa oo dadka loo abaabulo si community ahaan, booliska la badiyo laftigiisa, oo boolis deegaanka ah la badiyo, oo hay-adaha loola kaashado, ciidamo guura oo wareega, oo budget fiican la siiyo, oo dadka dhirta jaraya lagu maalgeliyo. Baa horta loo baahan yahay dowladda laftigeeda inay fikirto oo barajeedada la diyaarinayo qaab caalamka wax looga helo loo diyaariyo, oo dad voluntaria, dadka communityga leaderska ah, dadkaasoo dhan baa loo baahanya horta in la howlgeliyo deegaanka. Marka laga hadlay innaka waa aragnay saddexdii sanaba abaar joogta ah baa waddankeena ka dhacaysa. Ha ahaato meeshaan ku noolnahay kuwo abaar bay keentay, kuwo waatana hadda Pakistan waxa ka socda waa aragnaa, dabeelihii baddii cartamaysay iyo waxyaalihii ay keentay awoodii daadadkii wixii. Horta arrinkaas inagu horta geed weeyaan problemkeena inaan joojino iyo sidaan u abuuri lahayn. Midda kaleeto waxaan ka sheekeynaa nibirigaas baa xoolihii baa hadda looga qaylinaya, xoolaheenni waxay la dhimanayaan bacday ay cunayaan. Waxaan ku noolnahay oo aan nolosheena ay tahay 60% dadkan waa reer guura, waa xoololey, haddana xoolo badan baa waxay ku dhintaan bacdaas, ama magaalada joogaan ama baadiyaha joogaan. Kenya maxay shirka caalamiga ahaa ay ku qaadatay ee lagu qabanayo Paris iyo Copenhagen, maxay u noqotay iyadoo waddanka saddexaad ay u noqotay Afrika, waddanka koowaad ee Afrika shirka lagu qabto cimilada adduunka, waxay u noqotay bacdii ay joojisay keliya. Bas maxay ka faa'iday? Waxay ka faa'iday 300 kilometer oo in loo sameeyo oo dabeyl ah, marawaxadahan dabeysh dhaliya bay ka faa'iday. Ilaa hadda waxay tahay wadamada Afrika ugu horeeya bay ku jirtaa. Yacni xagga shacab iyo dowladba runtii way muhiim in ay isla wada falgalaan oo dadka la kiciyo oo lasoo jeediyo. Runtii waay inag bac maxaan ku falinaa, waxaan naqaanay dambiil baan naqaanay, kole baan naqaanay. Yacni wax bedela waa lahay oo tiro badan. Islaamaheennu milyan dirin bay falkin jireen. Saladan hadda ay Soomaaliya ay samayn jirtay caalamku waa ka qaali, waad wada aragtay inta qiimaheedu ay tahay. Dirin gabdhahaasay ugu xaragoonayaan iyo dambiilah, inana waxaan kusoo adeegan jirnay dambiishaas. Waxyaal boqolaal wax baa lahayaa oo bedela bac. Waxa hadda dadku ay kolegii ba hadda caalamko dhan wari ee qabsaday kiiskii marada laga toliyey baa ardada jaamacadu wax ku dhigtaan oo boorsooyinkii xataa laga tegey, ayadii baa u fudud oo qof kasta oo buug wata uu ku ridanayaa, ayadii baa lagu soo adeeganayaa. Marka boqol waxyaalood oo bedeli karaa bacda lahaya. Horta bacda waa wax la joojin karo waddanka, hortaas in laga joojiyo dowladda amar ka soo saarto horta iyadu waa wax fududna, wax ay qaadanaysana malah. Marka waxaa la arkaa hadda xagga duurjoogta marka la eego, waxyaalaha sii nabaad guuray marka la eego, meeshaan hadda waxaan joogay in 6 bilood lagu xukumay, in 2 sano lagu xukumaan ogeyn, nin weer ka cunay sabeen lax dilay halkaasaa reer galbeedka ay maanta marayaan. Inana waxa waaye ugaar kalluun wixii hadda wasiir ka sheekeynayay waad arkaysaa. Yacni dadkii baa dhimanaya waa runo, inagu kama fakeraynaba duurjoog iyo waxyaalahaas iyo
marka laga fekerayo marawaxadaha la samaynayo waxaa laga qeylinayaa milyanis, waa marawaxadii hawada korontada dhislinaysay milyanis waxay dilaysaa insect. wax kastoo caalamka joogana uxunbay muhiim u yihiin. marka horta meesha ka fekerayo iyo inaku meeshaan joogno isku blanet inaan joogin baad moodaa marka qaybtood. runtii dadka gudaha jooga dhalinyarada rag badan oo aqoonyahana oo activistaa waxyaalo badan baa jira in ay dadka horte dadkeena aan gelino aan wacyi gelino waa horta loo baahan yahay oo wax badan lagala hadlo oo la baxo oo dadku ay tagaan baadiyaha dhulka xooluhu ku nool yihiin dadka dhulka jaraya dadka magaalada jooga waxba uma baahna. laakiin magaalooyinka caasmiga bacaadka hadday tahay dadku laftigood inay wax qabsadaan ma ahan wax kasta in brujet iyo wax lagu raadiyo dadku inay ayaga laftigooda wax qabsadaan. caalamka laftigiisa markuu wax arko inaa qabsatay buu kugu waxaynaya. inagu hadda kayma ma lihin bad cidina ka waxaynaysa ma laha, laakiin in dhir joojintii mashruucaasoo kaleeto inaan dhirta la joojiyo baanu samaynaynaa. marka caalamka ugu taageeraya ama boolis hala sameeyo ama dad intaasoo dadka wacyigeliya haloo diro ama waxyaalahaasoo kaleeto waxyaalahaas kale caalamka barjeed looga raadsadaa oo galaanka loo raadsadaa oo runtii waana wadamada ay dhibta kusoo gaadheen waa ka midna waa run warshadahoodii iyo waxoodii ba caalamka leh. marka la eego in dee wixii soo socda lala qabsado oo green energy-gan caalamka hadda ka socdo laftigeeda laisu diyaariyo oo wax meesha ku jira marka raalliga ahaa waan badiyey. laakiin waa wax loo baahanya discussion aada u badan weeyaan oo markasta loo baahanya inaanu ka wada hadalno. aad baa idin salaamayaa. asalaamu calaykum. wax kaloo jira marka institutional weaknesska haddii si siyaabaha kamid a loo xalin lahaa na waxaa jira red tapes south africa wadanka ah iyo egypt itself maxaa layidhaha iyo kenya iyo wadamada yani maaratay mutacalimiinta badan leh ee aadna ugu maxaan ku idhaahdaa maxaa layidhaahdaa ugu diyaarsan in ay funds caalami ay galaangal u yeeshaan waxaa jira structures ay kuwaasi ka cabaadayaan baa jira oo ay leeyihiin reptabes badan iyo brokers badan ayaa ku maleegan arintan oo marka ayada lacagta lama heli kara markii la doono oo xujooyinka ku soohan ayaa ka badan maxaa la yidhaahdaa sida loogu tagi karo. marka labada caqabadood ba way jiraan oo haddii institutional weakness-ki aan ka baxno siyaabaha kamid a aanu isu xilqaano oo mutacalimiin soomaali ee banaanka keenno oo kuwa ajaaniba aan kareysanana reptabeka waa jiraa. laakiin hadda waxaan rajeynaynaa laba waxaa noo yaala marka waajib. mid waxa weeye haddii inaan wax ka qabanno anagu climate change inagoon adduun ku tashanayno hadduu ilaahay idma hayo inagu dhulkeena xaalufinta inaan ka dayno oo shuruuc kasoo saarno oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay webiyadeena qodno oo ilaalino ilahooda wax kasoo ogaano maxaa la yidhaha qashinka qubidiisa ka dayna iska mamnuucno balastiga geeda abuuro waanu yeeli karaa soomaalida wixii ay doonaan way samayn karaan haddii ay usoo jeestaan. waa wax la proof gareeyey oo loog yahay guul bay ka keeni karaan wixii ay usoo jeestaan. marka inaanu dhinacaas waa waajibka koowaad eena saaran inaanu wax ka qabano yacni bay-addeena xayawaankeena dhoofinta laga daayo geedaheena aanu abuuro midka nool oo hadda haray jaridda laga daayo. dadka qaar jaridda geedaha waxay u yihiin dariiq nololeed way of life waxaa la yidhahda kaa in la mitigeed gareeya maahanina qof ku nool in uu dhis gurto oo uu ka beec mushtaro xuquuqdiisa dastuuriga aad ku xadgudbaysaa haddii aad tiraahdid dhis maaragtay guran maysid reer miyiga geela iyo siday u oodan jireen iyo maaragtay qaabkii ay dodooyinka u dhigan jireen oo moorooyinka waxa la dhihi jiray sustainable ma ah in loo helay noqonaysaa plastic fencing ama si siyaabaha kamid a wax una ay awrka ku raran karaan laakiin xoolahana xero u noqon kara oo maaratay in loo helo oo maaratay creative oo soomaaliya specific ah in loo helay noqonaysaa dad baa soo jeeday geela in la xareeyo oo maaratay sidaan hadda uu samaynayo uu energy badanna ku isticmaalayo maxaa la yidhaahdaa daaq badanna ku cunayo biyo badanna ku cunayo productivena uusan ku ahayn iyada waa ma dhowo laakiin waxa weeye waa theories bay maraysaa. marka taa inaanu wax ka qabanno oo inagu aanu horta maxaa la yidhahda maaratay u istaagno inaan annagoo aan jeff iyo climate financing iyo cop 27 iyo yurubaa kululeysa ee midna lahayn
waxaanu qaban karno inaan qabano waa waajibka koowaad. Waajibka labaadna waxaas adduunku u siman yahay maxaa la yiraahdaa dhaqaalaha ah, marna magdhowga marna ay ku doonayaan inay sii socdaan waxyaabihii socday oo adduunku normal ahaado, oo wadamadan inay maaragtay dunida saddexaada aanay dhiman, oo kuwo laga ganacsan karo lala ganacsan karo oo dad ka yimaada ay noqdaan maxaa la yiraa partner ah inay noqdaan fundiskaas lagu doonayo. Hadda un koldhow la realisegareeyey 20 sano 30 sano lasoo dhaafay inaanu maaratay wuxuu qeyrkaa qabo waa fiican yihiin aanu galaangal u yeelanana waa inaanu institutional maaragtay building aan samayno. Waad ogeydeente wasaaraddan maba jirin, madaxweynaha ayaa sameeyey iyo ra-iisul wasaaraha isku afgartay waana ku mahadsan yihiin, inagana waana la keenay oo culayskaas ayaana saaran. Haatana inala hadlahayo wasiirkii ambasador Khadija Al-Maqsuumi waxay jirtaa New York, waxay kaga qeyb galaysaa shirarkaas waaweyn oo maxaa la yiraahdaa maaragtay looga hadlayo maxaa la yiraahdaa crisiska climate change-ga. Wasiirku xigeenkii wuxuu jiraa Senegal maxaa la yiraahdaa, wuxuu ka qeyb galayaa shir kale oo isagana ku saabsan maxaa la yiraahdaa duurjoogta iyo sidii loo xanaaneyn lahaa, iyo mid kale oo isagana ku saabsan sidii looga lixkori lahaa isticmaalka balastiga, mid badaha iyo yani maaragtay maraakiibta salka ku wadata sumaha meelaha ay soo mareen kasoo qaadanaya kalluunka qalaad ee keena ama halayn kara ama cuniba kara na waa jira, oo maxaa la yiraahdaa ku saabsan baa jira. Marka shirarkaas aadid keliya uma baahna in waxna la geeyo waxna laga soo qaaday u baahan yihiin, shuruuc badan baa iyadana in la dhaqaajiyo u baahan. Sabtida hadduu ilaahay idmo xafiiska xeeraalinta ayaan anugu ballan la leeyahay maxaa la yiraahdaa oo aanu dooneynaa inaanu shuruuc ilka leh soo saarno oo lagu ilaalinayo bay-adda iyo dhirta iyo maxaa la yiraahdaa xoolaha iyo duurjoogta lagu ilaalinayo maxaa la yiraahdaa oo dowlad goboleedana loo gudbiyo. Dowlad goboleedada waa shirnay, waxaanu ka fikiraynay in arrintan ay ahaato mid siyaasadda ka baxsan oo aan siyaasadda maaratay aysan saameynin. Markii siyaasadda la isku dhaco waxyaaba kale isku qabsada inaan environmentiga iyo loo iman maxaa la yiraahdaa isbeddelka cimilada, abaaruhu way jiraan waad ogtihiin. Waxaan umalaynayaa dad badan baan wax iska niri, aniga public persona iska ahaa haddana weli ahay, dad baa doonaya inay abaar ku dhawaaqaan macluul inay ku dhawaaqaan doonayo oo maaratay qolo kalena waxay leedahay dee wixii oo dhan bay kharibaysaa. Taa waa subjecti kale, laakiin inagu hadda in mustaqbalka abaarahaba la yareeyo ama lala qabsan karo baanu ka fikiraynaa. Meelahaasay wasaaraddeeda ay wax marayaan, shirkii aan kasoo noqday oo aan dowladda Soomaaliya ku matalayayna sidaasu ahaa. Waan idin mahadcelinayaa, intaasaan hadda doonayaa inaan ku gaabsado. Waa mahadsantahay wasiir Aadam, aad iyo aad u mahadsantahay runtii. Xog waxaad siisay fiican oo ku aadan meesha wasaaradda hadderto, inkastoo ay hadda bilow la dhihi karo maadaama dowladihii kala dameeyey aysan xub laabin, haddana meel wanaagsan wax u marayaan baad ka sheekaysay. Barnaamijyo dee runtii fiicanna waa taataabatay, inkastoon aad jeclen inaad aad ugu warwaarsato gaar ahaan tan aad shuruucda ee doonaysa inaad soo saartaan iyo tan kale ah nidaamka aad ugu talagasheen in xoolaha iyo maaragtay lagu waxay. Marka arrintaas aan rabaa inaan dabagalo su-aal kaasi weydiiyo, waad ogtahay Aadam, aad iyo aad baad ula socotaa, dabcan aqoonteedina waad leedahay, waddanka xoolo badan ayaan haysana, hadday tahay xoolaha nool ee geela iyo ariga iyo lo-da, iyo dabcan inkastoo lo-da yaraatay se la sheegayo, laakiin geela iyo ariga weli waa badan yihiin. Tayintoodii waxaad ka taabatay uun inay laiska sii daayo oo kadibna ay daaq badanna cunaan meesha doonaana maraan dhulkii ay aada ugu soconayaan oo dee bay-adiisa ku baabinayaan. Marka waxaa soo raacay iyaduna arrinta kalluunka oo isaguna ka mid a de xoolaha aynu haysano, laakiinse aynan aada u aqoon marka loo fiiriyo intaynu haysano. Marka waxaan rabaa, waa maxay qorshaha idinka degan labadaas sektar ee kalluunka iyo xoolaha sidii loo hormari lahaa loona yareeyo, markaas maalin walba in gaajo laga hadlo, maalin walba abaar laga hadlo, arrinta bal dib ugu noogu celi hal mar haddii ay jirto wax qorshayaal ah oo idinka diyaarsan ama aad rabtaan mustaqbalka inaad diyaarsaan, inkastoo dee aan rajeynayo de inaad run aan ogahay aan dhaho inaad cusub tihiin. Waa mahadsantahay Suleyman. Koldhow markii la magacaabay unbaan ogaaday in aan disciplines badan oo dowladda aan kasoo shaqeeyo oo aad ii anfacay, cadaaladda iyo dastuurka wasaaradooda oon hayay, arrimaha diinta mar aan hayay, qorsheynta mar aan hayay, mar xafiiska prime minister aan ka shaqeynayay, mar aan gudoomiye gobol ahaaba. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ii maaratay
maxaan ku raayi diyaariyeen inaan ogahay qorshayaal badan markii ugu dambeysayna xaashi adigu aad ogeydo qorshaha qaranka ee sagaalaad baan waxaan ka ahaa maaragtay odayga strategic advisor-ka ah arrintaas iyadaa ah marka iyo Somali investment program waxa la yiraahdeen cafintii mar baan ku jiray markii aan qorsheynta joogay marka waxyaabo badan baan ku ogaaday shaqooyinkaas aan soo maray aan wax ku ogaa marka arrinta kalluunka waxa weeye dhibaato badan baa jirto oo keyntii kalluunka uu ku noolaa sida ay maxaa la yiraahdaa garanuugteena iyo libaaxeena ay keyn ugu nool yihiin oo ay u leeyihiin habitat ay ku nool yihiin oo ama caws leh ama geel la hoos seexdo leh ama qalow la gala leh maxaa la yiraahdaa ama meel la harsado leh ama xayawaan kale oo la cuno leh baa kalluunkuna uu leeyahay hawdad iyo hadduu ilaahay idmahay buuro iyo meelo uu cunay iyo dhagax uu ku seexday iyo meel uu ku dhalay iyo meel uu maxaan ku irahdaa maaragtay uxagaa baxa iyo buu leeyahay waxaan doonayaa inaan idiin sheego wax aada looga xumaada ayaa jira oo maraakiib baa jirta baddeena ku jirta oo kayntii qaadaysa kalluunkii keliya maaha kalluunkii iyo kumihiisii iyo kayntii bay qaadaysaa iyo jiriifkii iyo dhagaxii ay cunayeen iyo coral reefskii iyo bay qaadaysaa marka waana waxyaaba mamnuuc ka ah adduunka weeye in kayntaa la qaado oo maaragtay relocation of maxaa la yiraahdaa habitat la sameeyo shuruucda aan doonayna inaan sii adkeyno ilka u yaalla ay ka mid tahay disaster sii jiray weeye kalluunkii waxa weeye haddii bayskan uu kusii socdo dhowr sano khubradu waxay leeyihiin biyo dhanaan bay iska noqonaysaa baddeenu meesha hadda ay banki tahay ay xoolo yaallaan maaragtay lacag badani ay taalo meesha ay ka tahay taa marka shuruucdaasaan rabnaa inaan ku xakamayno dowladda dhinacaada kale amni iyo waxay diyaarsanaysaa maaragtay coastal guard bay diyaarsanaysaa waxaan ka warqabaa in la doonayo in gacanteenna ay soo gasho ilaashiga baddeena maaratay inta maaratay annaga xuduudkeena markii aan anagu isku mashquulana dee waxyaga waa lala tagaayo waa loogyahay abaar baan hadda isku mashquulsanayn unfortunately marka taas arrinta badda waa sidaas shuruucna waa laga diyaarinayaa ilkale waxa kaloo laga diyaarinayaa maxaa la yiraahdaa maaragtay amni soomaaliyeed oo baddeena suga maxaa la yiraahdaa waad ogtihiin xataa askartan eritrea ku tababaranaysay qaar ka mid ah oo xoogaa leeg coast guard bay ah kuwii doomaha ku dhigaayay maxaa la yiraahdaa maaragtay ku dhigaayay waxaa la yiraahdaa carbiska doomaha sameynayay labada madaxweyne oo fiirsanaya marka taas inaanu isku aadino oo labadaa la isku beego shuruucdii oo la diyaariyey iyo maxaan ku irahda coast guardkii soomaaliyeed oo la diyaariyey baa jirta laakiin waxaa socota bililiqo weyn baa socota oo arrintaas ku saabsan baa socota sun baa socota maxaan ku irahdaa waxaan la yiraahdo maraakiibta qashinka wada yacni ma ahan salkay ku wadaa ma aha qashin ay soo qaadeen maaha 10,000 oo meelood bay soo marayaan 10,000 oo meelood mid waliba kalluun yar iyo iniin yar iyo waxa kasoo raacaysa maaragtay kiimika yar iyo arrin yar oo maaragtay laga yaabo inay halkan hadlayso marka igana waxaa u diyaar garoobeynaa in la koobo damage-ka ay geysan karaan oil spill hadduu ka dhaco baddeen in aan koobi karo oo intaan xayiro laga dhuuqi karo lafteeda waan diyaarinaa brotocol golaha wasiirada aan geyn doonayna ayaa jira taas waa dhinaca badda oo aqoontayda ay kooban tahay maxaanan ku irahdaa ku saabsan laakiin policy wise xogahaas aan ka hayo waxaan rabaa inaan idiin sheego anigi ma baranin maxaa la yiraahdaa deegaanka iyo isbedelka cimilada midna ma baran degreegayga waxa weeye waa education leadership and management laakiin waa waqtigaa ku baraaya dad fiican oo aada u yaqaanaan ugu nimi maxaa la yiraahdaa meesha learning curve-kina waa noo socdaayo hadda waa baranaynaa laakiin wax iyagaasaan ku tiirsanahay aqoon-yahanintaa soomaaliyeed baan ku tiirsanahay.